wanaagsan ku soo wada barnaamijkan xogaa dowladda oo kisoo gudbino warbixinta diblomaasiyadda ee degal kasta warbixinta waxaan ku soo gudbin doonaa hubka ruushku u hawlgeliyay dalka Ukraine oo soo riday lix diyaaradood oo dalka Ukraine hal maalin gudaheed xitaa shimbirma duuli karto hawada ee dalka Ukraine iyo saraakiisha Ukraine oo markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka ay u hareen waxaan ka badnayn dhowr xabo iyo macluumaad kale oo muhiim ah. Boga Bulgaria military oo si aad ugu dhow gaashaan burta NATO ee markii ugu horeysay qiray in Ukraine caqabad ay ka haysato diyaaradaha dagaalka bartilmaameedyada ee Ruushka uu ku qaadayo ciidanka cirka ee dalka Ukraine ayaa sii wada inay la kulmaan khasaare culusi 6 Maarso oo keliya ciidamada Ruushka ayaa soo riday diyaaradaha Sood 27 iyo diyaaradaha dagaalka ee MiG 29 iyo sidoo kale helikobterada Mi-8 nidaamka Chulalis Antonovka ayaa noo ogolaanaya inaan ku guuleysano bartilmaameedyada gantaalada hawada ee la hagayo xeelado dagaal oo loo sameeyay intii lagu jiray hawlgalka gaarka ee military. Khubarada Ruushka oo ay soo xigatay warbaahinta Ruushka ee Investia ayaa shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, khubaro badan oo reer galbeedka ayaa ku adkeysanaya in Ruushka uu ku turunturooday kasareyntiisa hawada ee Ukraine si uu si dhaqso leh ugu abuuro burburinta bartilmaameedyada muhiimka ah ee dalka Ukraine. Dagaalka ugu xoogan ee hadda ka socda dalka Ukraine, wargeyska Investia ee Ruushka ayaa booqday jidaha hore, waxaana soo tabiyeen inay arkeen sida ciidamada badda ee guutada 155-aad ee Fleet Pacific ay weeraradan qaybta ugu geysanayaan. Kaliya tan iyo bilowga bisha Maarso, ciidamada Ruushka ee cirka ayaa burburiyay 12 diyaaradood oo dalka Ukraine ay leedahay, waxaana ka mid ahaa 6 diyaaradood oo dagaal iyo 6 helikoptera. Inta badan guulahani waxaa soo hooyay duulayaasha Ruushka. Duulayaasha ciidamada dalka Ukraine kuma faani karaan guulaha dagaalka ee hawada, sidoo sheegay websaytka Bulgaria military. Ciidamada cirka ee Ukraine waxay lumiyeen 3 diyaaradood oo kala ahaa Sool 24, Sool 27 iyo sidoo kale MiG 29 iyo ugu yaraantii 6 helikoptera oo noocood ahaa Mi-8 12 bisha Maarso oo keliya. Sanadii ugu dambeeyay, gantaalada cusub ee riddada gaaban, kuwa riddada dhexe iyo kuwa riddada dheer ee hawada ee Ruushka sameeyey ayaa la gaarsiiyey ciidamada cirka ee Ruushka. Waad ku mahadsan tahay tiknoolojiyada casriga ah, waxay noqdeen kuwa aad u fog bartilmaameedyadooda oo saxa, waxay heleen madaxyo cusub oo dagaal iyo sidoo kale nidaamyada huuminka. Gantaalada casriga ee riddada dheer ee Ruushka ayaa loo diraa aagga lagu arkayo diyaaradaha cadowga ama helikobterada hawada dalka Ukraine, kadibna waxay qabtaan howlahani oo ay burburiyaan bartilmaameedka si saxa, ayuu yidhi Alexei Likhanov oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Khubarada madaxa bannaan ayaa xaqiijiyey in la burburiyey waxaan ka yareyn 8 ka mid ah diyaaradaha dagaalka 12 bilood ee ugu horreeyey ee duulaanka military ee Ruushka. Waxaa lagu qiyaasay in Ukraine ay haysatay 105 diyaaradood oo dagaal oo kala ahaa MiG 29, Sool 24, Sool 25, kor inta Ruushka uu sawiray Ukraine. Sida laga soo xigtay saraakiishani, inta lagu guda jiray howlgalka military ee gaarka ah taatikada lagula dagaalamayo duulista Ukraine ayaa laga shaqeeyey, waxaana ka kooban tahay istaraatiijiyadda Ruushka, isku darka diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo ay ku jiraan gantaalada riddada dheer ee heeganka u ah, waxayna sugayaan bartilmaameedyada saxda ah ee soo muuqda hawada. Ciidanka cirka Ukraine ayaa awood waayay inay ka jawaabaan weeraradani, iyadoo dalalka reer galbeedka ay siinayaan dalka Ukraine diyaaradaha xilligii Soviet oo wax ka bedeli karin istaraatiijiyadda Ruushka ee adeegsiga gantaalada hawada. Sidoo kale, ma jiraan ku dhawaad duulayaal khibrad leh oo hadda u hadhay ciidamada qalabka sida ee Ukraine, sidoo sheegay Leonov. Qof kasta wuxuu xasuustaa sida duuliyihii Ukraine oo mar sii horreysay adeegsanayay diyaaradaha MiG oo ay soo riday diyaarad aan duuli lahayn oo Iran ay samaysay oo noocoodu ahaa Shahed 136. Tani waa xaqiijin dhaba duuliyaasha Ukraine u soo hadhay, kuwaas oo inta badan ka qalin jabiyey dugsiyada aan lahayn khibrad dagaal. Malaha waa markii ugu horreysay taariikhda diyaarad dagaal oo ay burburiso diyaarad aan duuli lahayn. Dhacdadani ayaa la soo tabiyey inay dhacday
سرد كل صوت عفاي إذا يوكرين أياد دري تيردهان الدقالكا سأولاد دقالبان تيرداد دروكا إيران أي سميسي إشهد بقل سدن إليه لكن دوليا إيا كوفاش المي إنو كورتغو إدبال عركي يوكرين إيا شاقي إن دوليا ديرد وماشا كبحي سلمركاسنا أي بربرتي ديردو تيردهان دوليا لعين إشهد أيا هلالي بشينك ديردهان ميقلباتن إيا سقال سكستهاد استراتيجيات الولاد دقالبايو تيرداد عن دوليا لحين إلو أدك سريا ديرادة دقالك إيه يكورين إيه وحبي إسكبدلين يدو مركو ووريز بيش أكتوبر شنتي دي ديرادة دقالك إيه يكورين إيه ميك لباطن يساقال أي شاقين إني سوريدين ديرادة عن دوليا لحين ونو عيدو ها شهيد بقلي سودن إليه مدعونا يكورين فلد ميرسلانسكي إيه قولي سهاد الكوشاقاي خد بدا بالدقا خبرادة إيه قياسي إن دولياش ديرادة ميك لباطن يساقال إيه يكورين ay wali adeegsanayaan isla xaaladay ay ku burburaan diyaaradahaasi si loo ogaado gantaalada safarka ee cadawga duuliyasha Ukraine waynay shidaan hababka bartilmaameedka ee electro-optical si ay u arkaan raadadka kulaylka ee gantaalada raadiya iyo mararka qaarkood awoodin inuu ogaado bartilmaameedyada jooga hoose ku duulaya xirfadda duuliyasha dagaalka ee Ukraine kuma filna in si buuxda ay isaga difaacaan diyaarada aan duuliya lahayn Rushka ee Iran ay soo saartay Ukraine waxa baanta inay hesho nidaamyada difaaca hawada ee casriga ah taas oo suurtagal ah kaliya iyadoo la kaashanayo xulfada reer galbeedka caqabadaha ugu ballaaran Rushka ayaa diirada daroonka ee Iran u keybsaday ee shahiid 136 wuxuu adeegsanayaa sida gantaal ahaan isagoo saaray diiradiisa soo 35 kuwaas oo hawada ka soo deeraya waxana awood ay u leeyihiin diirada daroonka ina ku duulan bartilmaameedyo masafo aad u ballaaran sida bartilmaameed sadan bartilmaameedyada dhulka ee Ukraine afyeega ciidamada Ukraine yurhanaad ee carabku adkeeyay intifaaca cirka ee Ukraine ay tahay in la hagaajiyo si loo baajiyo khataraha dayacan ee kala kulmayso diirada aan duuliya lahayn hase yeeshee guulaha muhiimka ah ee sareynta hawada ee Ruushka wuxuu muujinayaa awood ay u heliyeen cilado waaweyn tusaale ahaan dhowr bilood ka hor inta uusan bilaaban dagaalka hawada ciidamada ciirka Ruushka ayaa shaqaaleysiiyey diyaarada sahanka ee soo 24 Mara iyo sidoo kale diyaarada dagaalka elektaroonigga ah si ay u soo saaraan khariiradaha ee goobta difaaca hawada ee Ukraine. 24 February 2022 madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in ciidamada qalabka sida Ruushka ay duulaan ku qaadaan Ukraine kaas oo dibadda socday toqmo lala beegsaday ismiyaal ciidan oo ku yaalla jamhuuriyadda madaxa banaan ee Ruushku u aqoonsaday ee bariga Ukraine. Ruushku ilaa hadda uma aqoonsan duulaanka Ukraine inuu yahay dagaal, inkastoo sidaas ay muuqato isagoo ku dacwoonaya inuu yahay hawlgal ciidan oo gaara. Ruushka ayaa laga yaabaa in wali uu qorsheynayo weerar ballaadhan oo hawada ah Ukraine isagoo adeegsanaya awoodda cirka iyada sirtawka NATO ay muujinayaan in Moscow ay ururinayso awooddeeda diyaaradaha dagaalka. Tirista diyaaradaha dagaalku waxay la macnayeen in muhiim ay tahay in nidaamyada difaaca hawada la galo Ukraine sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah, iyada uu sii kordhayo walaaca ay ka qabto Ukraine awoodda hawada ee Ruushka madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ee si adag u riixay in la siiyo dalkiisa diyaarada dagaal. Isbuucii hore markii uu booqday London, Paris iyo Brussels safarkiisii labaad ee dabada tan iyo markii Ruushku uu duulaanka ku qaaday Ukraine, codsigiisa ayaa yimid maalmo kadib markii xulufada reer galbeedka ay ballan qaadeen in Kiev ay siin doonaan taangiyada dagaalka. Suurtagalnimada in diyaarada dagaal loo diro Ukraine ayaa weli laga wada hadlayaa. Mareykanku wuxuu sheegay inaysan u dirayn diyaarada dagaalka Ukraine, balse boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay inay qiimeynayso suurtagalnimada si diyaarada ay u siiso Ukraine.